Hello Geo haddaan usoo gudbo Hello Geo waa qayb ka mid ah activitieska ay qabato AGN waxaana hadafkeedu uu yahay in ay isku xirto ardayda barata cilmigan geology iyo dadka Soomaaliyeed khubarada ah aqoonta u leh geology iyo dad u ah xog ogaal maadadan saa ognahayna wadankeena wuxuu u baahan yahay dad xirfad yaqaan ah oo geology ah oo badan yani intaas kaliya ma uu ka badan yahay yani baahida uu qaba ka badan sanad ka dambeysana fildigan uu sii weynaanaya awada waxaa noo casuuman wasiirkeeni hore oo muddo badan iyo dadaal badan u galay wasaaraddan sida ay u howlgal lahayd petroolka iyo mineralska awada waxaan rajeynayaa inaan wax badan ka faa'iidi doono in badanna waan sugeynay wasiir ku soo dhawow AGN aad iyo aadan kaaga mahadcelinaynaa waqtiga qaaliga ee noo hortay bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulilaahi rabbil caalamiin dhammaan dhalinyarada iyo qabanqaabiyaasha iyo inta ku jirto marka hore waan idin salaamayaa runtii sharaf ayay ii tahay in dhalinyaro Soomaaliyeed oo areadan danaynaysa baranaysa rabta inay ka shaqeeyaan raba mustaqbalka wadanka inay wax ku soo kordhiyaan inaan caaw waqti la qaato aniga sharaf ayay ii tahay waan kaga mahadcelinayaa wadaagga aad ila wadaagteen haddii aan intaas kaga gudbo haddii la yiraahdo sida uu Yaxye sheegay waxaan rabaa aniga ma sheeganayo inaan geologist ahay soo marka technically ma aha hadalkayga geology iyo manaha ma noqonayo laakiinse aniga waxaan policy maker aan ahaa areadaas waa meesha aan ka soo galay laakiinse waxaan isku dayaynaa inaan aad ugu dhaweeyo manaha meesha ay wax marayaan si aad sawir kaga qaadataan wadanka wasiir qaybta technical iyo shuruucii wixii dhan markii la lameeyo oo siyaasadda la dejiyo waxaan ognahay wadan walbo markii uu shidaalka soo saaro ama wadamadan hadda soo saareenba laba u qaybino misalan kuwana waa ka faa'iideysteen oo shidaalkii wuxuu u noqday horumar iyo waxay ka sameeyeen dhaqaalo wadamada qaarna waxay ka sameeyeen inay wax ka faa'iidaan iska daaya khasaare ku galeen marka Soomaaliya haddii xaaladdan hadda ku jirto shidaal loo soo saaro saameyn noocee uu ku yeelan karaa horta manaha formula la raaco oo leehaysan formulaas hadduu wadanka sameeyo manaha wadanku guuleystaa ama wadanka manaha uu ku khasaaraa waxyaabaha u dhow inay formula ay tahay waxay tahay waxaa fiican intaadan shidaalka soo saarin kahor in uu wadanka uu leeyahay manaha good governance system haddii marka uu asagoo aan shidaal markaas aan hadal hayn gacan hayn waxba ku dhex jirin uu lahaa wadanka good governance system oo uu shidaal helo most likely waxa waaye inuu wadankaas guuleysto oo ka faa'iideysto kheyraadkiisa u baahan yahay sababtoo ah manaha good governance wuxuu ku saleysan manaha waa accountability waa transparency manaha waa legitimacy oo dawladda ay leedahay waa judicial system oo shaqeynayo oo ka madax bannaan hay'adaha kale waa saxaafad xur ah oo shaqeynaysa waa civil society active ah oo soo taagan oo indheeda ay furan yihiin manaha waxaasaa key u ah haddii marka wadanka uu lahaa marka intaanu shidaal soo saarin oo kale sida Norway tusaalaha looga soo qaato kale then markaas probability-ga ah wadankaas inuu kheyraadkiisa ka faa'iideysto aad ay u badan tahay laakiin haddii uusan wadankii marka horeba uu yahay wadan aan intaas haysan colaad ka soo baxo sida aan hadda tii ku horeysa aan la wadaago kale 2010 waxaan tagay magaalada Njamena Jad markii ugu horeysa aan shaqo arrimo shidaal u tago shidaalka maana Jad waxay heshay 1990 dhamaadkeed marka laakiin sida anagoo kala dagaal sokay galeen معناها political stability مجرد مدحوينه كحوق مid kale كحوق وزيركي gaashaaniga Xuseen Habre iyo madaxweynaha Azagaal Xuseen Habre ayaa meesha qabsaday ansaan soo ford macna dhowr qof ah meesha isaga daba martay then marka World Bank iyo qolooyin oo macnaha consortium oo Mareykanka oo Shell iyo hogaaminayeen ayaa waxay sameeyeen in la yiraahdo hal laga faa'iideeyo haloo dhisa pipe Cameroon hal laga dhoofiyo akoon hal laga furo macnaha London escrow account ah laakiinse waxyaabii lagu balamo dhan waa la fulin waaye macnaha lacagii waa lagu shub waaye lacagii macnaha sida loo maamulo loo maamulin madaxweynihii bangiga dhexe wuxuu geystay nin seedigiisa ah macnaha constructionkii macnaha projectyadii inta badan wuxuu siiyey nin oo walaalkiisa ah so macnaha marka Jad experience la yiraahdaa kulli waxaan filayaa in dad badan oo kamid ah ay akhriyaan
mana waxaad dareemaysiin in aan siday rabin looga faa'iidaysan opposite-keeda marka hadda imaaraadka haddaan soo qaato gaar ahaan Dubai haddaan soo qaato Dubai shidaalkii ay heshay mana hadda wuu ka dhamaaday shidaal way soo gadataa laakiin intii yareed ay heshay mana way ka faa'iidaystay investment infrastructure fiican ay ka samaysatay then waxay u ogolaatay marka inay hadda ka gudubto dhaqaale ahaan oo diversification of economic ay samayso oo service economy u guurto oo hadda ay u sii gudubto knowledge economy inay u sii gudubto ayay keentay so marka it depends on wadanka maana hadda duruuftiisa markaas shidaalka la helay uu jiro marka annaga hadda dad isku toostoosan ma nihin haddaan ka soo baxaynaa colaad good governance weli ma lihin oo maana dowladdeena hadda u baa la yegleela hadda uma institutionada la isu doona hadda uma dadka Soomaaliyeed rabaan inay wada hadlaan so marka caqabadahaas way jiraan riskigaasna wuu jiraa so marka khatar oo la yeesan kara ama la dhaysan kara ama la dhigi karo naguma dhacayso maaha waa wax u baahan laakiin de mas'uuliyaddu waxay saaran tahay dadka dowladda ah inkastoo mas'uuliyad guud ahaan dadka Soomaaliyeed la gaar ahaan waxay saaran tahay dadka dowladda inaanay caqabad cusub iyo dhibaato cusub u keenin oo macnaha wax walba laga hormariyo in xal siyaasadeed marka hore laga gaar kadib markaas talaabadaas la qaado السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنجنير وانكو سلامي على ما سنتها وقتها يفرح بدن سأولا خادن سدنيرة دا. إجي أن هم حد قوي نوتها هاي نقرأ خيب قاتي. بوادين تالي كتب وحاربنا كودي سيدا قداها غورق منو حدا وحارك هاي تيم كوزار دا وحيسمينها انحراش ما بي توني كهر waxaa laga yaabaa in Mareykanku aan safar xaraasha marka waxa maybe moodaa xogaya in degdeg yar jiro ama dhaqsiyo jiro marka aragti ahaantada sidee aragtaa xaraashka loo dhaqsanayo ayadoo jirin anaga oo caqabadahan haysto amniga iyo everything wax walba ha ahaade maxaa ka dhalan kara maxaa lahaa in hadda wax boogsiin xagga bariga iyo badda yaa fudud oo sida in laga soo saaro sidaalka yaa fudud lagu taasaan su'aashii ku egtay arrinta badda iyo bariga ka fudud manaha amniga daraadeed in theory manaha badda ala door bida Soomaaliya marka la joogo sababtoo ah manaha barigii ammaankiisa manaha waa ognahay duruufo adag ayaa ka jiro laakiin xoogaa badda inkastoo oo 2010kii manaha ergeedii 2009 ilaa 2012 manaha aad ay u jireen burcad badeed laakiin hadda manaha ilaa xad way degan tahay amnigeedu waa fiican yahay soo marka manaha waxaa la door bidaa in badda laga shaqeeyo haddii aan u soo gudbo arrinta oo mahdi ah manaha shidaalkii hadda maxaa license roundkan xilligan jiro oo manaha duruufahan ay jiraan oo haddana uu jiro manaha coronaviruskan uu jiro sicirkii oilkana uu dhulka jiro manaha wild oo loo sameynaa runtii manaha waa su'aal aad u fiican manaha runtiina mudan in manaha mas'uuliyiinta hadda sameynaya hawshaas inay dadka Soomaaliyeed ay ka qanciyaan manaha waa anigana waa kula qabaa waa arrin u baahan in dadka Soomaaliyeed laga qanciyo waana sababta wax kale maaha manaha de sicirkii oo marketka waa for the first time oo manaha almost zero price u gaar ama zero price u gaariba manaha shidaalkii u gaaray soo marka noocan oo kale uu yahay negotiationka is not ideal time waqti ugu fiican maaha midda kale waxyaabo waxa jirta annaga Soomaaliya hadaan nahay aan u baahanahay inaan soo dhameystirno kale manaha canshuuriyo kale inaan inta canshuurihii aan iswaafajino soo dhameystirno waxyaabo aan looga maarmin arrimihii environmental iyo environmental agencies iyo regulations waxyaabahaas oo kale marka aad ay u quruxsan tahay in inta waxyaabaha looga baahan yahay annaga aan soo dhameystirno annagoo diyaarsan markaas aan kheyraadkeena ka faa'iideysano waa tala aad u fiican aad baan u salaamayaa dhammaan khiyaarta madasha ka soo qayb gashay marka labaad waxaan aad ugu mahadcelinayaa wasiirka sida wanaagsan uu waqtigiisa noogu horay oo noogu faa'iideeyay khibradiisa iyo aqoontiisa haddaan hore u soo gaaro su'aashayda waxaan weydiinayaa wasiirka wasiir marka batroolka la soo saarayo shirkadahan soo saara batroolka sida Shell oo kale marka ay soo saaraan shidaalka ma waxay noqonayaan kuwo qaata ujeedadii shaqada ay qabteen mise waxay noqonayaan kuwo iyagu u madax bannaan sifeynta shidaalkaas meesha lagu soo sifeynayo shidaalka iyo petroleum productska kasoo baxa laga soo saaro crude oilka kuwo iyagu suuqgeyntooda u madax bannaanaanaya mise dawladda ayaa u madax bannaanaanaysa suuqgeynta shidaalkaas sifeynta meesha lagu soo sifeyn lahaa iyadoo eegaysa meesha u cashuur yar iyo wadamada siyaasadaha kala dhexeeya haddii marka ay su'aasha labaad waxa weeye su'aashan aan hadda soo sheegay jawaabteeda ku xiran tahay haddii ay tahay shirkadaasi soo saaraysa petroleumka iyadoo mid u madax bannaan suuqgeyntiisa iyo sifeyntiisa soo laga maarmaan noqon mayso inay jirto hay'ad soo saarta hay'ad dawladda ah
oo kantaroosha daily yield ay soo saaraan ay ka soo saaraan Soomaaliya anaga hadda ma lihin refinery facilities ma lihin manaha diiba ay dhacdaba in manaha Soomaaliya shidaal ay soo saar ay stage-kaas gaarto waa arrin u baahan had kadib in laga fikiro oo manaha refinery see loo sameynaa la yiraahdo laakiin most manaha muuqaalka hadda muuqdo macnaha waxay tahay in crude oil-kii la gadayo dabcan manaha crude-ka marka oo dhulka laga soo saarayo manaha dee cabir ku socdaa xisaabu ku socdaa ma aha wax inta la iska qaato uu qof u dhahayo aniga intaasaa soo saaray ma jirto qaabka manaha oo Soomaaliya manaha regulatory-ga agency-ka ay shaqadeedana ay tahay waa taas inay la socoto manaha shidaalka la soo saaraya iyo accounting-keeda laakiinse haddaad fiiriso Nigeria waxaan maleynaa Nigeria hadda unbay refinery samaysanaysaa almost 50 sano hadda ugu dambeynay shidaal way soo saaraysay oo crude oil-ka soo saarta ayaa meel kale la geynayay dib ayay u soo iibsanaysay manaha in ideal world Soomaaliya manaha refinery way ku fiican tahay hadda korna way lahaan jirtay oo Soomaaliya Iraq ayaa jirtay oo meeshan jaziira agteeda ay ku taalay maanta waxay soo saari jirtay refine gareyn jirtay ilaa iyo 10,000 oo fuusta ayay potential capacity ay ahayd Iraq iyo Soomaaliya ayaa iska kaashaday sameynteeda laakiin burburkii dagaalada ayay ku burburtay marka anaga alxamdulillah bad waa leenahay dhul ku haboon oo refinery waa leenahay cusbadii waa leenahay ana waxyaabihii loo baahnaa in oo refinery Soomaaliya lagu sameeyo wixii oo dhan waa haysanaa laakiin ayada dee laftigeeda waxay tahay mashruuc gooni ah oo u baahan qorshaheeda iyo maalgelinteeda iyo sameynteeda u baahan in la sameeyo marka waxaan rajaynaa in qorshaha uu ku jiri doono in marka ugu dambeysa Soomaaliya aysan mar walba isku tiirsanaan inay crude oil-ka iibisay ee laftigeeda ay ka faa'iideysato manaha refinery in halkan lagu sameeyo refinery-gaasna ma aha oo keliya anaga shidaalkeena in lagu sameeyo ma mana waxaad heli kartaa caalamka hadda baahiya ka jirto in refinery-ga manaha shidaal crude oil laga soo qaado wadamo kale in refinery lagu sameeyo waa aydan waa suuq oo u baahan manaha loo baahan yahay marka Soomaaliya maadaama ay meel fiican ku taal waa arrin aan ka faa'iideysan karno caqabadaha ugu waaweyn oo nahay waxay tahay waa midda oo siyaasadda waay ana markaan leenahay marka siyaasadda waxaa soo hoosgaraya manaha ama ha noqoto midda dowladaha iyo manaha maamulada ha noqoto midda bulshada ha noqoto dadka deegaanka isla degan ha noqoto waxaan xasuustaa maraan hadaaytii sheekadii garowe aan tagay manaha arrimahan shidaalkan u tagay habeenaa marka hoteelkii aan deganaa dhalinyaro aan isku aragnay oo reer Muqdisho isla nahay marka cabaara meesha ku sheekaysanay marka waxay i tusayeen duruufaha meesha jira iyo fahamka laga qabo shidaalka nin meesha joogay u yeeray markaas waraa hebelow kaale kiyo u yimid markaas hay iyo warno fiican sano hay maxay tahay markaas waraa waxa ku dhacay indhahadu way casiin way gudan yihiin markaas maanaha seexdaba oo maxaa ku dhacay marka wuxuu leeyahay anagoo reer hebel ah ayaa waxaan ka cabsanaynaa shidaalka inay naga xadaan qolo kale oo reer hebel ah marka habeenkii dhan shidaalkan ilaaliyaa hadda waa shidaal dhulka 3 kilomitir 4 kilomitir ugu jiro oo aan qof Soomaali ah soo saari kar uu si jiro ayuu ninkaas ilaaliyaa habeenkii isla qoladaas kale ka xadin soo marka maana waxay muujinaysaa assumption-ka maanaha ama fikirka ay dadka qabaan oo ah maanaha in waxan yihiin wax balaayo ka dhacday oo la xadayo oo la isku baabi'inayo oo maanaha runtii marka horta waxay u baahan tahay kow inaan anaga heshiis siyaasadeed ka gaarno gaar ahaan dadka elite-ka ah ama dadka oo mas'uuliyiinta inay heshiis siyaasadeed ka gaaraan heshiiskaasna faa'iidadiisa ay dareemaan dadka dhulka jooga ama dadka deegaanada jooga ay dareemaan laakiin macnaha in dadka laabtooda la kiciyo oo macnaha lagu cayaaro emotionkooda marka laga danleeya taas waa waxyaabaha dhibaatada keena haddii ay dhacdaba kaba soo qaad inay noocaas loo maamulana marka ugu dambeysa cawaaqib xumo bay ku dambeynaysaa soo marka lagama maarmayo xasanaano siyaasadeed midda kalena shirkadaha laftigooda dan weyn kuma qabaan in meel aan xasilooni siyaasadeed ka jirin inay maal gashtaan kama macnaha baahi weyn hadda uma qabaan sababtoo hadda caalamka intiisa badan wadamo badan ayaa shidaalka laga helay anaga keliya shidaal ma anaga hadda waxaan nala tartamaya waa Kenya waa Uganda waa Tanzania waa Ethiopia ana wadamada dariska oo dhan shidaal laga helay soo marka anaga keliya ma aha cid oo shidaal maanta haysata ama heli karta ma soo marka laftigeeda shirkadii waxay fiirinayaan meelaha ugu qarashka yar ugu xasiloon ay wax ka soo saaran karaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waa salaamay dhammaan akhyaarta barnaamijka ka soo qayb gashay waxaan si gaar ah u salaamay sacaadatu wasiir iyo hay'adda soo qaba qaabada barnaamijkan haddaan u guda galo su'aashayda koowaad waa talo
oo maadaama khibrad badan iyo wasiirkii maaragtay batroolka Soomaaliya uu yahay waa talo arday badan ay qabto oo aan lagala tashanayo sacaadatu wasiir waxaa jirta arday badan oo hamiga iyo jacaylka geology-ga ku soo hana qaaday oo isku dayay inay maaragtay geology-ga bartaan oo baaj ahaan u diyaariyay oo jacayl ay u qabaan iyo xirfad ay rabaan inay ka dhigtaan intaba ku talagalay laakiin markii dalkii hadday noqotay haddii dibaddii noqotaba ay ka barteen geology-gii caqligoodiina isku gaaray ayna dareemeen in xilligan wixii ka dambeeya ay u baahan yihiin inay xirfad samaystaan ay dareemeen in Soomaaliya batroolkeeda iyo arrimaha la xiriira geology-ga oo dhan in uu aad gaabs uga jiro maadaama dawladna aysan jirin maaragtay maanta shidaalkii iyo waxyaabihii dhammaayo arti science ku saabsanaayo shaqada ahayd ay aad u jiifto company loo shaqo tago oo maaragtay companyyaal private ah iyo maaragtay kuwa dawladdu maamushaba intaba maaragtay u shaqo tagi karin sidoo kale aysan awood u lahayn inay sameeyaan waxa la yiraahdo mineral collections oo ayagu inta baxaan maaragtay waddanka meesha ay rabaan ka tagaan mineral collection sameeyaan si fiican u hagaajiyaan ay adduunka ka iibiyaan oo exhibition inta sameeyaan ay adduunka u bandhigaan ay dhaqaale ka sameeyaan waa dareemi kartaa maanta waddankii haddii aad maanta maagto inaad mineral maaragtay collection aad isku daydo inaad sameydo ama buur aad tagto ama meel maaragtay geology area ah in lagu leeyahay areadan reer hebela iskale ama group hebela u xiran tahay yaa ku yiri wax ka baaro marka taas aawadeed ardaydii waxay keentay mar allaale markii baajkii qaateen inay masterkii ay xirfadoodii ay ka bedeshaan marka su'aasha aan u dan leeyahay waxay tahay wasiirku wuxuu kula talin lahay maadaama maaragtay war Soomaaliya hadda arrinteedu xagga maaragtay careerkaas waa soo daahayaa hadday maaragtay dhalinta ay isku dayaan inay xirfad kala sameystaan inuu soo dhaweeyo bas inuu yiraahdo qofkii maaragtay ardadaasi waa dhiirigelinaya oo maaragtay rajo fiican baa laga leeyahay arrinta maaragtay barnaamijkoodan xoog ha saaran geology-ga hadday baaj iyo master tahaba marka horta midda koowaad macnaha waxaan ilaahay kaga baryaa macnaha in mustaqbal fiican oo bright ah oo ifayo in aad yeelataan Soomaaliyana ay yeelato oo keeni kara inaan kheyraadkeeni aan ka wada faa'iideysano haddii marka waxay ku xiran tahay qof walba specific ah marxaladda meel u maraysa dad macnaha already macnaha bachelorka way sameeyeen masterka way sameeyeen macnaha dadkaas oo kale waa duruufo gooni ah dadna hadda unbay ay course-kii kuwaad bilaabayaan waxay ku xiran tahay macnaha qoyskaad ka soo jeedo duruufaada adiga shakhsiga cimrigaada soo marka horta way adag tahay generic mid ah in la bixiyo oo la yiraahdo macnaha saas hala yeelo way adag tahay laakiin midda aan isleeyahay un hadda qofkii kari karo oo duruufta isu saamaxaysa macnaha waxay tahay in uusan macnaha fildigan ka dhex bixin oo uu yahay fildi macnaha potentialkiisa uu aad u fiican yahay inuu yahay macnaha Soomaaliyana macnaha hopefully in ay wadadii ay kaga faa'iideysan lahayd kheyraadkeeda ay sameynayso marka qofka macnaha geologist-ka bartay haddii macnaha uu legal ku dari karo kale macnaha legalka macnaha at any stage waa loo baahan yahay macnaha waana field oo aad wax ka baxsan midka hadda aad ku jirto aad kaga shaqaysan karto HR-ko kale admin and finance-ko kale macnaha IT-go kale soo marka inaad isku daydo macnaha waxyaabo kabaya in aad baajkaad samaysay ama digriga aad samaysay inaad ku darsato inaad samayso oo skillkaas aad ku kabato oo berrito marka haddii la yiraahdo haddii ay dhacdo in ay fursad ay ka soo baxdo oo eridan quseeyo not necessarily marka inaad ugu shaqayso inaysan noqoto keliya geoscience keliya inaad ugu shaqayso aysan noqon aad hataa ugu shaqayn karto ka suqad negotiation skills fiican haddii aad leedahay macnaha general management fiican haddii aad leedahay oo ay noqoto haddii ay dhici waysana marka in macnaha arrimaha petroleumka oo dee duruufaha shakhsiga iyo cimrigaadii iyo macnaha aysan isku kaa saamixin then midkii kale aad baratay balambiinka ku ah ama complementary ku ah inaad kusii shaqayso that's the only macnaha logic oo hadda oo aan dhihi karo dadka already fieldigan soo galay oo hadda ku dhex jiro ay samayn karaan sababtoo macquul ma aha in qofkii la yiraahdo sub macnaha arrimo shidaal oo aanan la ogeyn waqtiga ay soo baxayaan aanan la ogeyn waqtiga macnaha isaga skillkiisa loo baahanayo sababtoo marketka go'aamiye xilliga skillkiisa loo baahanana marka inuu macnaha uu ka fikiro ayaan kusoo jeedin lahaa aad iyo aad wasiir u mahadsan tahay caawa waxaa jeclaan lahayn inaan meeshaan iska soo gabagabaysano mar labaad iyo mar saddexaad waxaa u mahad celinaynaa wasiirka waqtigiisa qaaliga oo noo huray iyo aqbalaadda la codsiga ka codsan inuu ku
kulan nala yeesho naga soo aqbalay waxaan rajeynaynaa in kulamo noocan oo kale oo aad u badan aan isku imaan doono wasiir insha allah idinkana aad u mahadsantihiin waqtigii aad soo hurteen si aad cilmi ugu faa'iidaysataan waxaan idin rajeynayaa in aad sidaan oo kale meelaha oo xogaha laga helayo wadanka iyo maxaa lahaa aad si fiican uga faa'iidaysataan khubarada oo sida wasiirka camal ahna oo xog ogaal ku ah barnaamijyada hadda socdo in ayagana ka faa'iidaysataan idinkana waxa aqoon oo dalalka joogtiin waxaa laga yaabaa dalal kala duwan inaad wax ka baranaysiin dal walbo shuruuc gooni uu leeyahay oo shuruucda la xiriirta macdanta shidaalka oo dalkaas leh in idinkana xoogga saartiin ugu yaraan calaa aqal dalkaada marka kusoo laabato inaad dhihi karto wadan hebel waxaasaa kusoo arkay marka insha allah meeshaas iskaga soo gabagabaysanaynaa caawa barnaamijka intaa ku xireynaa waxaan iga tegaa guul iyo horumar assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu